بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولة باكستان ayaa ku dhawaaqday in dhimashada ka dhalatay weerarkii gantaalada ay Hindiya ku geysatay gudaha Pakistan inay gaartay 30 qof oo rayid ah, halka Hindiya ay dhankeeda shaacisay inay 10 qof ku dhinteen 30 kalena ay ku dhaawacmeen madaafiicdii xalay ay ku garaaceen ciidanka Pakistan gudaha Hindiya. Walowsan Pakistan wali si rasmi ah u fulin weerarka ay uga jawaabayso gantaalada ay Hindiya ku weerartay gudaha Pakistan. Dhinaca kale, diyaarad kale oo ka tirsan kuwa dagaalka ee Hindiya ayaa wax yar ka hor ku dhacday gudaha Hindiya sida ay ku warantay warbaahinta Hindiya xilli ay hore saraakiisha Hindiya u qirteen in ugu yaraan 5 diyaaradood xalay laga soo riday, taas oo ka dhigan fadeexadii ugu weyneyd oo ay wajahayso Hindiya kadib markii diyaaradihii u badnaa ee dagaalada adduunka ka dhacay muddo 12 saac gudahood ay ciidanka Pakistan awoodeen inay ka soo ridaan Hindiya sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Pakistan waxa ay diyaaradan oo ay ku jiraan 3 diyaaradood oo kuwa casriga ah ee Faransiisku soo saaray ee Rafale jets oo ah jiilka 4.5 awooday inay soo rido iyaga oo ku jira hawada Hindiya, kuwaas oo dhammaan ku dhacay gudaha Hindiya. Hindiya waxa ay khasaarahan fadeexada ku ah wajahday xilli aysan weli la kulmin jawaabta weerar 2 gantaal oo ay adeegsatay oo ay xalay ku qaaday gudaha Pakistan. Waxaa la filayaa kulan golaha amniga Pakistan uu gudoominayo ra'iisul wasaaraha Pakistan in maanta lagu soo saaro nooca jawaabta ay Pakistan ka bixinayso weerarkii Hindiya oo ay telefishinka dowladda Pakistan uu ku warramay jawaabta weerarkan inay yeelan doonto 2 waji, balse lama bixin sharaxaad dheeraad ah. Xilli ay Pakistan sheegtay inaysan weli ka jawaabin weerarkii Hindiya, waxa ay mar horeba khasaare gaarsiisay Hindiya oo ay lumisay 6 diyaaradood, 2 kuwa aan duuliyaha lahayn, burburinta ugu yaraan 2 saldhig oo militariga Hindiya ay ku lahaayeen xadka, qabashada askar ka tirsan ciidanka xadka ee Hindiya, iyo weliba dhimasho ugu yaraan 10 qof oo ciidanka Pakistan ay ka geysteen gudaha Hindiya. Waxay u muuqataa Pakistan inay Hindiya ka fogeynayso mar kale inay ku fikiraan isku day ay ku weerari karaan Pakistan. Halkaas waxaa la arkay ay tahay inay Pakistan iska hor imaadkan ku soo bandhigeen tiknoolajiyadoodii ay ku awoodaan inay dhulka dhigaan diyaaradaha Hindiya iyagoo aan ka soo bixin hawada Hindiya. Dagaalkan ayaa noqday hadda mid bilow ah, inkastoo awoodiisu aanay saa u sii badnayn, haddana Pakistan waxay durtaba Hindiya gaarsiisay khasaare weyn iyadoo aan bixin jawaabtii rasmiga ah ee 2 gantaal ee xalay lagu weeraray.